السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوada walaalayaal maanta waxaan dhiganaynaa phrase français en Somali partie numéro 8 rasadii Soomaaliga qaybtii 8aad kelmadaha maanta aan dhiganayno waa kelmadahan soo socda: vivre, ami, voyager, salaire, lire, voir. أنت لحظة قريبا دقننا لحظة كلمة دود بان دقننا لحظة كلمة دود بان سومالي كمعنينا كدبنا كلمة بان فراس بان قلينا كدبنا فراس كابان سي معنين دونا إن شاء الله كلمة دو جوه رئيسان كبلا بينا كلمة دو جوه رئيسا vivre vivre أو أف سومالي نولاشو vivre أف سومالي ومحي نولاشو. هذا كلمة دا فراس قليو إميكا فراسك إنجليزي waxaan oran karaa elle vit au Canada, elle vit au Canada, ama je vis au Canada, je vis au Canada. ma waxaan oran kartaa je vis à Djibouti. af Soomaali elle vit au Canada haddaan macneeyo iyadu waxay ku nooshahay Canada, wadanka la yiraahdo Canada. ama waxaan oran karaa je vis à Djibouti, anigu waxaan ku noolahay Djibouti, wadanka la yiraahdo Djibouti baan ku noolahay. kelmadda kale ku xigta waa ami. kelmadda kale ku xigta waa ami oo ah af Soomaali saaxiib. ami oo ah af Soomaali saaxiib ya ku xigta. kelmadda haddaan geliyo phrase haddaan ku yiraahdo imika tu es mon ami, tu es mon ami, waxaa tahay saaxiibkay. tu es mon ami maxay ka dhan tahay waxaa tahay saaxiibkay. ama waxaan oran karaa je suis ton ami, waxaan ahay saaxiibka. kolka kelmadda kale aan faa'iideysana maanta waa ami. kelmadda kale ku xigta ee saddexaad waa voyager. kelmadda kale ku xigta waa voyager oo af Soomaali ah safrid. af Soomaali maxay waa safrid ama in la safro. voyager waa maxay waa safrid ama in la safro. kolka af Soomaali haddaan phrase geliyo je voyage beaucoup, je voyage beaucoup, wax badan ayaan safraa. je voyage beaucoup, anigu in badan ayaan safraa ama wax badan ayaan safraa ka dhanta af Soomaali. kelmadda kale ku sii xigta ee afraad waa salaire. kelmadda kale ku xigta ee afraad waa salaire. salaire oo ah af Soomaali mushaar. waa maxay af Soomaali waa mushaar. il reçoit un bon salaire, il reçoit un bon salaire, il wuxuu qaataa mushaar fiican. af Soomaali il reçoit un bon salaire waxay ka dhan tahay wuxuu qaataa mushaar fiican. kelmadii afraad macnaheeduna waa inta. kelmadda kale ku xigta waa lire. kelmadda kale ku xigta waa lire oo ah akhrin. lire oo ah akhrin. haddaan kelmadda lire oo geliyo phrase vous lisez de livre, vous lisez de livre, inigu waxaad akhriyeysiin buugaan. vous lisez de livre waxay ka dhantaa af Soomaali waxaad akhriyeysiin buugaan. inigu buugaan ayaad akhriyeysiin. livre waa buugaan, lisena waa akhrintii, vuna waa ninka. inigu buugaan ayaad akhriyeysiin. kelmadda kale ku sii xigta waa voir. kelmadda kale ku xigta waa voir oo ah af Soomaali arkid. voir oo ah af Soomaali arkid. haddaan phrase geliyo je peux le voir, waan arki karaa. je peux le voir. voir waa arkid. haddaan phrase geliyo je peux le voir ilan tahay oo ah af Soomaali waa waan arki karaa. intaa baan ku joojinaynaa caawa cashirkeena insha Allah 8aad les phrases français en Somali partie numéro 8. إن شاء الله عشر دad nagu cusub tihiin subscribe noo saara. iloobin inaad like iyo nagu dhiirigelisiin like baktajeeyana insha Allah saaxiibadin baktajeeya. qaybta comment-kana waxaad su'aalo ku haysiin ku soo qora insha Allah. intaa baan ku joojinaynaa caawa.